يعني هذه الصومالية دوقو دبي واحد مودعين برارو ترتيب ترتيب نلاش ووصل لابن سو هالكريت الوزاري حمسة عبد برة ولي هرسن مايو هالشي إذا مدة عن إنك أيقو هايستا أنون هنقوين رقاتي يدي قدلي يا رضاي دول كان حلاوي كزود عياي sida soo aragtay ba dhalinyarada way baraarugeen banaay baxya badan ba dhacay oo lagaga soo horjeedo wixii hadda u dambeeyay ee leeda ka dhacay sidoo kale waxaa jira shaqo kale oo ay dhalinyarada ka wadaan gobolada ay ka wadaan ba jira inta aan rabaa inaan kula wadaago muqaalka like tan oo qorxiso kale channel kale subscribe aad aad u maasantaa dabcan xusuusin videogi kale oo aan lahaa muqaalkii hore markaa ka hadlayay arinta xalane asaga dib baan u dhigay xogaa macluumaadkiisa ay yara kala dhiman markaan soo dhameystiro asagana waa soo duubi doonaa insha Allah laakiin hadda mid ka ma isla arkayna horta barnaamijhi maanta waa kana kulaysaad u jeedo barnaamijhan waa dhalinyaradii soo barnaamijday ee ka soo horjeeday ama ka barnaamijaysay wixii ka dhacay leedo dabcan meesha marka waxay ku tusaysaa dhalinyarada in de qulubtoodu ayna sidii hore ahayn waxay ku tusaysaa dhalinyarada baraarugooda hadda inuu sidii hore ka sareeyo mul hore qaraxya way dhici jireen dhibaatooyinka way dhici jireen saa ay tahay ma laga soo banaanbixi jirin ama codka dhalinyarada in la maqlaa aad bay u hooseys saa ay tahay waxaa jira barnaamij soo kiciyay dhalinyarada in muddo aan dee baraha bulshada ka socday siiba TikTok sidoo kale Facebook iyo YouTube ka barnaamij ka socday oo kicin dhalinyaro ah ayaa jiray oo dhalinyarada xaqiiqada la isku tusayay baa jiray dabcan xaqiiqooyin fara badan baa jira oo ay tahay in la istuso barnaamijka asaga waxaa hormuud u ahaa dhalinyaro fara badan dabcan barnaamij waxaa jiray la yiraahdo KDS barnaamijka asaga ahaa wuxuu noqday barnaamij dhalinyarada oo dhan sameeyay dabcan hadii hadda aad aragtaba dhalinyarada oo dhan uu u saaran yahay barahooda bulshada haday noqoto Facebook haday noqoto TikTok profile-ka haday noqoto adu meel kasta ayay dhalinyarada soo saarteen kacdoonkii dhalinyarada waxyaabaha uu dhaliyay iyo la dagaalankii ajaanibta okay marka koobaad waxaad ila daawataa muuqaalkan tumarad waxa lagu kacsan yahay waa oromadi meesha walaa sacanood Soomaaliyeed waa kuwa lagu kacay ee la raafay xariif kale meeshan asaga ah Soomaaliyeed xariif kale ay ku xaragoonayaan u fiirso xariif kan day soo qabteen si ahaan marka asaga laftirkiisu fiirsana asaga cabsi cabsi aba jahaan jah dhan kuma jiro dabcan waxa uu maleeynaysaa baa dee inuu ciidanka laga cabsoonaya ama sirdoonka ee ku dhex jiray inuu yahay baa moodaaba okay ayaga xaalkooda iyadu halka marayo talihi baa u yimid kadibna wuxuu isku dayay inuu dajiyo waxay leeyihiin marka oromada masaareysan masaanaga saareen ila dhageysu inuu dajiyo isku dayay ya dhalinyarada dibaatiin ayaan ku soo aadaa marabno nimanka ay taaniib taana maamulka go'aanka soo gaaray maamulka go'aanka soo gaaray u leey sataan waxa janiga soo aayma waxaan ku xusanayaa arinta inay joojiso faraha ka qaad u leey joojiye shawalis way soo dhaweeyeen amar degdeg ah ee barnaamijka asaga ka dagaalantay iyo barnaamijkii ajaanib la dirirka ahaa waxa leen go'aan degdeg ah laga soo saaray hadii go'aan degdeg ah laga soo saari waayo waxa leen anaga shaqo ka qabaneen horka meesha horta waxa ka ogaataa in uu jiro humaag ururka KDS waxay noqon doonaan awoodda kaliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku hadli doonaan waxaana noqon doontaa awoodda kaliya siyaasiyinta aad sad aragtay mar codka waxaa leh aasaasaha KDS yarka la yiraahdo Hiil Walaal ninka baa codka leh dabcan sidii marka barnaamijka uu soo banbaxay dhalinyarada oo dhan ay u soo dhaweysay ayaa horta loo kacay bal hadda asiga codkiisa ila dhageysa hadalladii u dambeeyay iyo waxa uu ka yiri barnaamijka kacaanka dhalinyarada dhalinyarada Soomaaliyeed
awoodo duma yare dabar kana la tooganaya qof anaga masuul laga ahbaan naga tooganaya dhalinyarada Soomaaliyeed awoodo duma yara haddii damcaan inay wax sameeyaan ma yara in nimankaasi ay meesha soo galaan oo ay dhalinyartaasi qirxiyaan yaa u fududay qaraxa meesha soo galaya taga duuna ka yimaada qof baa saxiixa inuu gudaha magaalada soo galo in qaraxa suuqof isku soo xiro ama gaari lagu soo xiro qof kasta oo yaqaana liido gaari marka la galay sid waa la baara gaarigaas qofka wada sharci baa laga qaadaa wax kasta la weydiiyaa yaa weeye marka in gaariga qaraxa wado waa su'aalihii aan dabcan muqaaladii horena kaga soo hadalnay waa su'aalaha la isweydiinaya dabcan oo jawaabta u baahan okay barnaamijkan marka hadda dhalinyarada ee KBS yaa ka soo jawaabay dhalinyarta inta badan hadda TikTok iyo meelaha dhalinyarada ugu caansan yaa ka soo jawaabay ninkaan dhalinyarada kamid ah asagoo la dhageysto dhalinyaradii Soomaaliyeed ugu dambeyn waxaad moodaa inay baraarugeen oo tartiib tartiib nolosha ay ugu soo laabanayso waa halkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in aan dhalinyaradu soo qaatiyaan looga wadaa ayaad moodaa dhalinyaradii Soomaaliyeed kacdaan ayay sameysteen lagu magacaabo kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed kaasi oo aan anigu u bogay loogadooduna ay noocan tahay aana soo saaran doono ii soo dira sawirka oo dhammaystiran si kastoo adiga ay ahaataba dhalinyaro kacdoon fiican bad wadaan dowladda kasoo horjeesada anigu horey baan u fahmi waayey filinkan ah kuwana dagaalamay weerar celis sameeyo idinkuna dagaalamay weerar celis kuwana soo sameeyana waxa qarxiyaan idinkuna ka daba sameeyo sababta la isu weydiin laaya war hal miis ay mufuqu imaado oo meel intii la isugu yimaado war hal wada hadlo sababta ay taasi u imaan laadahay dadka mar walba loo marin habaaminayo bal xoreeya loo leeyahay hebel baadal xoreynaya kan kala dad laynaya kana dad laynaya waxbu qarxiyi waa laga daba tagaya rasaas baa socota sababta mar walba 21 century ay u socoto maskaxda dadka looga dhaadhicinaya dagaal mooyey wax kale inaan wax lagu xalin kareynin anigu horey baan u fahmi waayay wa ana ka daalay laakiin wa alxamdulillaahi rabbil caalamiin hadii aad dinkuna mid ayada waxyaabaha la fahmi waayay kamid tahay su'aalaha la isweydiinayo eg meeshan inay dana shisheeye jiraan oo gacmo shisheeye ay ku jiraan waxa ku ogaanaysaa labada dhinacba waxa dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed haday xagga noqoto iyo haday xagga noqotaba kana wuxuu xasuuqayaa u baabinaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed markii xasuuqa uu dhacana dabcan in badanna waa laga yaabaa inaad aragteen una fiirsada humaag baa la bilaabaya iyo buuq iyo qayli iyo xamaasad dhalinyarada ciidanka isku wada shubayaan ayagii waa la qaadayaa ayagana dabka lagu shubayaa kuwaas ayagana laynay sumaarigti labada dhinacba markii yaa dhintay dhalinyaro Soomaaliyeed macnaha meeqaadimoti halkan boqol intana meeqaadimoti boqol ninka cadaawaha ahaa ama ninka ajandahan u soo dhiibay dadkan banaankaas uu fadhiyaa wuxuu leeyahay maanta laba boqol oo cadowgeyga abaan ka takhalluso mila fahanti macna laba boqol oo soomaali ah ayaa maanta dilay ayaa isdishay maahaya ayaa dilay buu leeyahay macna asagaa isugu dhiibay hubka asagaa isku diray soo maaragtid maal warku waa ka daalnay waxaan su'aasha saa isu weydiinaynay waa ka daalnay waana ku rafaan waa waxyaabaha marka falcelinta u baahan okay su'aasha meesha taala waxaa weeye marka dhalinyarada dabcan markasta mucaarad baa jira asagana meelo kale wax ka fiirinaya dabcan hadda ninkan dhalinyarada oo kale ila dhageysa barnaamijka uu ka soo horjeedaa ururka kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed Soomaaliyeey yaa la idin qaldin ururkan lagu dhawaaqay ee la sheegayo yarka halkaas uu la marayo ayaa ku isqaraabanaya dana gaaruna wata keligiis ma ahane Soomaalid asagu wuxuu ku leeyahay ninkaana ku isqaraabanaya dana gaar abuuna wataa okay barnaamijka sidoo kale xitaa dhalinyaradii furimaha joogay ciidanka ayaa xitaa soo saartay ila arag ashar waxaan u dhigayaa kuwii soo caraatamay ilaa imil ku jira habartuba waa ka cararay keymaha markuu ka cartamo nafca aminaay codkayeen raggii soomaalid xitaa dhalinyaradii keymaha ku jiray ee furimaha joogay ayaa laftirkoodii soo saartay loogadii waa taasaa korba ka aragtaa meesha markuu xakaaga soo baxaysa barnaamijka inay dhalinyaradu u dhan yihiin dhalinyaradu si guud ahaaneed way soo daaleen waa la daalay sidii dee siyaasi been badan ummada been ugu sheegayay sidii dee inay inta wax aga dhacaan la isu sabarsiinayo loolaha waa biri bari dambe waa laga gudbayaa maalinta xigtaana wax ka sii xun ay dhacayaan adu calay kulli xaal dhalinyaradii way daaleen dhalinyartii way daaleen hadda marka dhabta la isula yimid xaqiiqada hadda faraha la isla gelinayay marka barnaamijyada hadda dhalinyarada in maanta wixii dhacay ay ka banaanbaxaan xaaladahaas oo dhan waxa keenay waxa weeye baraaruga ee dhalinyarta wadaan aan ka midnahay aniga iyo adiga muuqaalkan daawanaya ee commentiga dhalinyarada ku dhiirigelinaya markastoo marka intaas si wada jira loo sameynayo markastoo dhalinyaradu saa u wada jiraan markastoo sidaa loo wada shaqeynayo markastoo dhalinyaradu ay maskaxdooda isu furan tahay
markasto dhalinyaradu ayagu is aqbalaan markasto dhalinyaradu qabiil meel iska dhigaan markasto ay arkaan cadaawahoodu ama cadawga inuunan ilbirqsina uunan mooganayn ugu hada waa ilbirqsi kuma moogana walaama seexdaan way soo jeedaan inta seexata inbaa bedesha oo soo jeedo ajendaha meeshiisa ka sii wada ma aragtaa waa 24/7 ilaa uu sanadka dhammaado saabay kugu dul wareegaysaa baasho soo baaratid sanad kala kugu dul dhalanaya adoo meeshii taagan isla xaaladii taagan tahay dhibaatada halkeedii aana ka gudbin inay ka siyaada mooyaan soo baaratid oo dhibaatadii halkeedii ay weli taagan tahay oo de saun la isula meereysanay marka dhibaatooyinka jiray ka mid tahay dhalinyarada marka intay baraaruga ay sameeyaan barnaamijka ahada de KDS iyo wixii la mid ah iyo baraarugii hore ee jiray iyo guwaabintii dhalinyarada ay wadeen oo kale iyo dhirigelinta dhalinyarada dhexdeeda ka socotay waxyaabahaas oo dhanba maanta waxay keeneen dhalinyaradu inay maskaxdooda furan tahay qulubtooda furan tahay indhahooduna sidoo kale wax arkaan soo maaragtay kolay intaas oo badata oo la isu geeyay oo ficil isu bedesha ayaa dabcan dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo sida maanta la yahay wax ka bedeli doonta insha Allah wixii adiga ra'yigaaga iyo fikirkaagana commentiga inagu la wadaag muuqaalka like tiina u qorxiso kale channel kana subscribe hadii aad la sii joogtayna aad baad u mahadsantahay oo ku salaamayaa.